siirka labaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani waxa uu ka hadlayaa dowlad wanaagga iyo garsoorka waxaana yoolka guda xisbiga waddani ee horumarinta maamul wanaagga cadaaladda iyo sarraynta sharcigu ay ku qotontaa dhismaha iyo xoojinta nidaamka dowladeed ee ku dhisan wax wadalahaansho daahfurnaan iyo isla xisaabtan damaanad qaadaya in muwaadin walba uu helo xuquuqdiisa siyaasadeed xorriyadda hadalka iyo cadaalad intaba mabaadiida xisbiga waddani uu ku taagan yahay ayaa ay ka mid tahay in la abuuro nidaam ku dhisan talawadaag sinaan iyo cadaalad ay dhammaan muwaadiniintu qayb ku leeyihiin dowladooda kuna kalsoonaadaan in saami cadaalad ah ay ku leeyihiin qaabaynta mustaqbalkooda xukuumadda waddani si ay uga midhadhaliso aragtidaasi xisbiga waxa ay qaadi doontaa tallaabooyinkan soo socda ko waxay samayn doontaa tirakoob dadweyne oo lagu ogaanayo tirada dhabta ah ee muwaadiniinta somalilan si loo helo saami qaybsi ku dhisan cadaalad waxaay furi doontaa dastuurka si kaabis iyo dhammaystir loogu sameeyo wixii qabiyooyina ee ka soo baxay muddadii uu dhaqangalka ahaa si gaar ahna waxay ahmiyad u siinaysaa tabashada reer awdal iyo deegaanada kale ee somalilan ee khuseeya arrimaha saamiga iyo horumarka xukuumadda xisbiga waddani waxa ay sinaaniya cadaalad u qaybin doontaa khayraadka dalka barnaamijyada horumarinta shaqaalaha rayidkaah iyo dheefaha u soo kordha dalka sida deeqaha dhaqaala iyo waxbarashadaiyo wixii la mida xukuumadda xisbiga waddani waxay ka koobnaan doontaa golo wasiira ah oo tira ahaan ku kooban baahida jirta taya ahaanna ku sifaysan karti daacadnimo aqoon iyo fahan qoto dheer ee xaaladaha dalka iyo odoraska mustaqbalka shan xukuumadda xisbiga waddani waxa ay wakhtigooda ku qaban doontaa doorashooyin xor iyo xalaala oo aan lahayn muddo kororsi iyo dibudhacyada doorashooyinka ee ay ku kaceen ama ay caadaysteen xukuumadihii hore ee soo maray somalilan waxa y diyaarin doontaa qabsoomidda doorashada golaha guurtida somalilan toddoba xukuumadda waxay curin doontaa siyaasado iyo hanaan suuragelinaya in miiska talada ay soo gaari karaan bulshooyinka matalaadooda hoosayso ama la faquuqo siddeed waxa ay dib u noolayn doontaa hanaanka talawadaagga iyo isdhegaysiga ah ee ay ku soo caanamaashay somalilan sagaal waxaa gebi ahaanba horumarin iyo dib u habayn lagu samayn doonaa hayadaha garsoorka dalka si loo yareeyo muddada dacwadaha sidoo kalena waxaa meesha laga saari doonaa soo daahidda cadaaladda waxaa adeegga dowladnimada si siman u gaadsiin doontaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka si xal loogu helo awoodda dowladnimo ee ku soo ururtay caasimadda hargeysa xukuumadda xisbiga waddani waxay xaqiijin doontaa in dhulka danta guud ah loo isticmaalo sifa sharci ah oo waafaqsan xeerarka dalka taasi oo meesha ka saari doonta boobka dhulka danta guud lagu hayo sidoo kale xukuumaddu waxay dejin doontaa siyaasad qaran ee dhulka taasi oo wax ka beddeli doonta mushkiladaha dhulka ee ka taagan magaalooyinka waaweyn taasi oo yarayn doonta khilaafaad